كلن كانوا مدحون كحوجين كجمهورية الصومالي لأن مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سريع وكل قطعي قصر جمدها طويل الصومالي لأن جرهن حفيز كيسا وفتي عن كسر هيدا عنتدى أدون كإمجع إذا لوس وجابي فاو أو هو جامين يي مدح هيدا سوء قبل سنة ودمدا الصومال لأن إيه الصوماليا أيه وح كل مدحون كحوجين كصومال لأن إيه وفتي قاسم وزير كوزارة حنانة حولها إيه وزير كحوجين كوزارة سيكو صو وذا شقين بحدا أي كده حي hay'adasi iyo wasaaradda xanaanada xoolaha shirkaasi ayaa intii uu soo waxa laga gowad hadlay sidii hay'adda FAO ay u dardargelin lahayd mashruucda ay ka fulisay Soomaaliland gaar ahaan sidii ay door muuqda uga qaadan lahayd xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan waxa kale lagu soo qaaday intii uu kulankaasi u soo dayn sidii looga hortagi lahaa xanuunada ka dhalan kara roobka sida fiican dalka uga daay mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Sariici madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi kulmay ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen waftigaasi waxaan aad u faraxsanahay maanta inay jawaabta iyagoo oolbina shaqeyn jiray maanta jawaab degdeg ah ay ka soo bixiyeen oo soo diyaar garoobeen mudnaanta koowaadna siiyeen marka loo eego dhulka Soomaaliya degtay abaaruhu ay saameeyeen in Soomaaliland tahay meesha maanta mudnaanta kooda siiyeen oo xaaladaha ugu adag ka jiraan waxay ku wada hadalay ama ay noo balan qaadeen in ay martayadu ay dhaqaale ciil aad weeyo jiro oo dhibaatooyinka adduunka farabateen iyo qaxootiyadu oo ay yoonti martay xagga dhaqaalaha doonariska ay martay ciil ka jiraan haddana wixii martay ay hayeen degdeg wala soo gurmadeen dibna ay naga caawin doonaan in dadkii xoolo ka dhamaadeen dib u xoolayaan beerleydiina dib looga caawiyo sidii martay wax soo saarkoodii ka baabay ama muddo ay rafaab ku jiraan ay soo faa'iideysan lahayn ninkii halka yimiday maxuu ahaa ninkii UN todan u qaabilsan maartay secretary general ka u qaabilsan Soomaaliya Soomaaliland wuxuu warbixinta madaxweynaha ku siiyay iyadoo aad iyo aad u qeyral buu iyo in soo gaarsiiyay buuri annaguna sidaas u kaashateena ummada reer Soomaaliland isu kaashatay ee dadkii intii UN tu soo socotay ay u badbaadiyeena aad iyo aad ugu furantay ugu farxay amaan uu nagu siiyay iskaashi aanu sameynay dowladda dowladahaa iyo shacabka aanu sameynay ilaa imi waxaanu qabanay way aad binow aanu nagu siiyay marka waxay diyaar u yihiin inay hawl badan ila la qabtaan runtii waana soo dhaweeyna mar wakiilka hay'adda cuntada adduunka u qabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Richard oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay mashruucda muhiimka ay bulshada Soomaaliland u qabanayaan isagoo ka hadlay arrimahaasina waxa uu yiri meeting and talking I've been listening very carefully to the vice president and what the priorities for Somaliland are I've heard some very clear messages cash in the pockets of people who are affected by the drought so they can buy food and other needs secondly support to ensure that livestock we're talking goats sheep camels kulankan aanu la qaadanay madaxweyne ku xigeenka iyo masuuliyiinta kale waxaanu kaga wada hadalay sidii aanu kor ugu qaadi lahayn awoodda dhaqaale ee bulshada iyo beerahoodaba waxaanu sameynaynaa barnaamijyo kor loogu qaadayo laguna dhisayo dadka iyo xoolaha iyo wax soo saarkooda isla markaana lagu siinayo bulshada lacag kaasha iyo cuntooyin kala duwan oo kor u qaadi doona noloshooda siiba waxaanu aad u taageerayna xoolaha ay dadku haystaan waanu ku dadaali doono sidii loo xoojin lahaa caafimaadkooda si ay u adkaadaan barina ay wax ugu taraan dadka dhaqanaya waxaana ka mid ah kuwaasi idaha riyaha iyo geela secondly support to ensure that livestock we're talking goats sheep camel are strong and healthy and kept gabagabada kulankaasi wakiilkaasi ayaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ku wareejiyay lacag kaasha oo dhameyd $6,100 oo ay iska soo ururiyeen shaqaalaha ka hawlgala xafiiska FAO ay ku leedahay caasimadda Hargeysa kuwaasoo kaga qayb qaadanaya xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta